السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن إذي الكيم با ميل والبو جوكتان يسي والبو دي داوانيسان ماني كلاو ونكسن كون سو دوايا برنامج كي حيسة هالها بندقة ورهبر قدر ما وعنا ورما مجار تيم با وعنا ورالي قلنا ورما اوغادين با وعنا سدح ناس قبيل با يقول دقن سدح ناس قبيل با محاك سمينا ويه برنامج كم بدك ما تروح عمارسية هاي شاكا قصلة وفي الصومالي كان عادي أن ربينا قمة الصومالي اللي وداقو إنك استوى عفر عشاء إيدا أنا كلام مغنين حدنا شاكا دم أي ما تقصو التوستب إنا قصو اللابتو وشاكا عنو فسحنا هاي إن قمة الصومالي إنا أي أقادان هرت فرماجو نحن عبد الله فرماجو ما أنتي آدم هبين كي آدم مدوب الله دورتي habeenkii ka horeeyay iyo habeenkii ka dambeeyay isku dareen ma aheyn isku dareen siyaasadeed ma aheyn aadan madoobe inta la dooran waxaa lagu sheekeyay Soomaali dhan baa ku jecel xilibanada baarlamaanka Soomaaliya kugu jirana waa 180 iyo wax ka badan ka seexo arintaas ka jiifo madaxweyne ka jiifo ma dira sidii ku jecel yihiin hata wallahi asaas ku seexdo wallahi baan ku dhaartay farmaajo markii aadan madoobe la doortay ninku ilaan haaskiisana haasaska waa kii qaana airport markuu aadayna garbaha lama qabto diyaarad markuu raacay ilaan akhliga asaasiga ah waa leeyahay qofka lama xaqira moqta farmaajo habeenkii markuu u seexday aadan madoobe ilaa hadda qorsho wada jira marka tiimkiisu isku waa wuxuu yiri waana markii ugu horeysay tiimkiisa ay waxa maqlaan war noocaas u eg wuxuu yiri doonteenu waxay u muuqataa mid sii degaysa sideen marka wuxuu dhahay iska ilaaba waxaan dhan ay ii sheegi jirteen meel igadiga saddex qabiil baa idin kala hadlayaa haddaan bixinana midkood aan weji ka samaysanno waa bixinna soo ma haddii aan rabna inaad joognana eeg haddaan rabna inaad joognana mid waa inaan helno na garab siiya haddaan bixinana ceebaa la bixinay mid aan dhaqno labana aan isku soo haraan waa fikraddii ugu fiicnayd batal haddii in dad la colaadiyo la ogyaaba waaba fikraddii ugu fiicnayd haddii marxal raadinayo saddexda qabiil noo sheegaa la yiri farmaajiyi tiimkiisa afkiisa inay kasoo baxday ina fahad afkiisa kasoo baxday ilaahay garanayo laakiin waa sheeko dhax fila soomaaliya ka socoto dhacday ilaa haddana la wado qabiilna in lagu dulmiyo mid kale oo hawiye in lagu dulmiyo la rabo waay bal si fiican dhegeyst farmaajo iyo tiimkiisu waxay soo jeediyeen habar gidir colaad ba'an ayaa la galnay oo kasoo bilaabatay waqtiga cabdiraxmaan cabdishakuur la weeraray iyo wax walba oo tacaddi ah oo qabiil loo geysan kara inkastoo habar gidir koox filad soomaaliya fadhiisa ayna waxna ku dari karin waxna u dhimi karin waxna ka jari karin anigu sidaan aaminsanahay dadka dad caqliga u saaxiibka ah laakiin at least ninki burciid kugu dhuftay calooshiisa ku tusay taas u fahma marka waxaan yidhi ma habar gidir baan ka bilownaa oon xamar dhexdeeda waxaan ogeyn ugu geysan ma ogaadeen baan aadnaa waa saddex qabiil waa habar gidir waa ogaadeen iyo ma jarteen ma ogaadeen oo ilaa qalbi dhagax ilaa adduunyo naga tirsanaa ilaa axmed madoobo inta laga qabtay la curyaamiyey la cunaqabateeyey lala dagaalay doorashadiisa wax walba dacaayada loo fidiyo lacaga lagu bixiyo 100,000 oo doolar in la aflagaadiyo lacaayo ma majarteen iyo dani maan maciin bidnaa oo boosaasa rabshaka kici axmed karaash aan malaayiin ku kicinay inaan ku kicinno axmed karaash oo uu foodeeyo oo majarteenka ka dhignay qaran dumis inkastoo hawiye idaarood midna aysan u fiicnayn laakiin saddexdaas qabiil bay soo xusheen abgaal hadda meeshaas lagama maqal wixii iska dhuuqaya hantidiisa farmaajo dhuuqayo lisanaya abgaalay ahay wixii lisaya hantidiisa lisaya sidooda muuse suuda sheega waa cid rabtana ma jirto waxaa rabaa marka waxay dhaheen waxaan rabnaa nimanka la yiraa ogaadeen oo maanta rag madaxdoodii iyo xildhibaanadoodu isku xiran oo codad ka heli karna waaye codad mar loo tashta waaye fahad yaasiin oo axmed madoobe aanan maqli karna wuxuu yidhi horta intii aan axmed madoobe iyo ogaadeen wax ku darsan lahayn oon dowlad se u dhisanaa dhihi lahayn waxaa fiican inaan jabno waa jabnay waxaa la soo jeediyey ma jarteen ruuxa dhihin dani iyo wuxuu wado xitaa haddayna la heshiiyaan waana qiyaamayaan ninaan axmed karaash axmed karaash ninaan ka adeejinay oo colaadihii boosaasa aan ka qayb qaadanay
oo mar walba dibindaadiyo siyaasada u sameeyneenay xitaa haddaan la heshiino si logical loo hadlayo moqti wuuna qiyaan karaa habar gidir ayaa masraxa la soo saaray fagaaraha war habar gidir waxaa la yiraahdo horta dad taxdiil ah habar gidir dadka noogu nacay meeshaan waa habar gidir weeye oo kaliya taliskan iyo waxa ay naga aaminsanyihiin waa sisha ku sheekaysanayaan oo dagaal bareer ah oo sagiirkoodii iyo kabiirkoodina la soo galay hawiye ahaanba especially habar gidir sida u leh waxbay naga tabanaysaa sidee maxaan ka sameynaa markii dambe waxaa laisugu soo biyo shubtay in habar gidir macaamil fiican la samaysto waxaa tiim uu hogaaminayo habar gidir sheegata ah habar gidir saac maahane qoorqoor loo diray cabdiraxmaan cabdishakuur sideen haddii ay doontana la degta asaga ma soo saari karnaa inkastoo ayaga balaambiye ay leeyihiin oo aan naqaano oo halkan aan ka sheegaynin balaambiyiga farmaaja balaambiye codadkiisa ku ah farmaaja balaambiye codadkiisa ku ah rag hawiyaha abgaalaya habar gidira ka buuxa laakiin hadda ayagii kuwa u nacamlay u ruxruxleeyay maba rabaanba war cabdiraxmaan cabdishakuur haddii madaxweyne aan ka dhigno codadka ugu shubno codad hawiye iyo codad habar gidir dambe ma jirto cabdiraxmaan waxaa loo diray qoorqoor cabdiraxmaan ergadii markay iska hor imaaday wuxuu taagay cabdiraxmaan cabdishakuur dheer allah siiyo wuxuu dhahay qofka markuu jabo inuu ku yimaado uu dhaho sideen ku kabsan karaa inaan aqbalo ama aan ka dhegeysto waa aniga nacasnimadeeda lajan cabdiraxmaanow waxaa ani dhihi lahaa dhahday berigay qooqanaayeen baqbaqbaqbaqbaqbaqba ku imaadeen hadday ku imaadeen inay ku dilaan kugu imaadeen saasna u hadlay hadda cabdiraxmaan cabdishakuur kheyr allah siiyo xilligan xilli lays dhegeysta maahane doorashada markay imaado dhahay habar gidiri mareexaan inay hadlaan hadday rabaan doorashada markay dhammaato aan wada hadalno hadalkaa ka waran hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur ka waran horta geesinimadiis lag saar waayahay intaa markii lagu feelgarowo qoorqoor isaga u wada saas u wada warkii midda kale wuxuu dhahay cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu dhahay kalsooni dara ka muuqata igu kiin keenta mooyaha dad kalsooni iyo xoog isu qabta ima imaadeen horta kulankaas waa furfurmay dalaalna waxaa ka ahaa qoorqoor eer allaha siiya dalaal isagaa ka ahaa waxaa kuusoo haray markii intaas lagu fashilmay ogaadeenii ma jeerteena lama aadi karo waxaa la bilaabay marka qalalaasi iyo qabiil iyo in loo kala dilo dhanka mucaaradka hadda waxay bilaabeen narrative la yiraa xasan cali kheyre marka xasan cali kheyre iyo murusade astaghfirullah intaa narrativekaas la bilaabay warqabta waxaan rabaa hawiye dhexdiisa waa laisku qabtaye inaad horta muuqaalkan sheergaraysaan oo cid walbo hawiye u dirtaa waa muuqaal waxa social media ka socdo xogta meesha ka imaaneysa weye marka cabdiraxmaan cabdishakuur iyo habar gidir ay diideen inay ku dhex milmaan team villa soomaaliya waxaa la bilaabay in haddana la bilaabo habar gidir iyo abgaal halkan habar gidiraa madaxweyne mudan of course habar gidir madaxweyne waa mudan tahay weliba waxay mudan tahay boqol sano hadda soo socotee mudan tahay ciyaalka loo sheekeeyo oo sheeke mareexaanka dhegeysta mahayn anaga habar gidir way mudan tahay madaxweynenimo way mudan tahay wayna mudnaan doontaa weligeedna waa mudnaan doontaa annagu meel fog baan wax ka egnaa mucaarad baa wax ku egnaa maanta deniyaan wadanaa axmed madow waa wadanaa waxaan wadanaa cid walbo waa is wadanaa kalama maaranno cid kastoo mucaaradana madaxweyne noqon karta oo tiimka farmaajo si dhab ah ula soo dagaasha marka sheekadan habar gidir iyo abgal waa sheeke ay dhalinyaradu fahmeen cuqaashu fahmeen culimadu fahmeen waa sheeke fadhiid ah markay taas socoweysa hadda murusada la abaara haddana xasan cali kheyre iyo murusade wax wax abaaraya ee habar gidir abgal iyo murusade iyo hawiyaha kale isku dirayana ma ahan hawiye narrative ciyaalkan farmaajo team filla soomaali u shaqeeya oo murusado leh oo abgaal leh oo majeerteen leh oo ogaadeen leh oo mareexaan leh wey oo cid walba leh wey oo halkaas farxaan qaroole ma ka dhume farxaan qaroole oo 36,000 oo ah ayaa u shaqeysa ninkan maanta waxay rabaan marka inay najiheeyaan oo xasan cali kheyr farmaajo xakama duwan xasan cali kheyr sidan weeye murusade oo murusadahan uu soo qeeliyo oo hawiyaha intiisa kala caayo weye waxaanila waxaa la sameynoyo waa wax weyn waaye qorshe qabiileed baahsan baa socdaa in idinka iscaysaan oon isku kiin dira weeye fursad afar cisho uma helin inaan arrintan ka hadlo laakiin maanta waan hadlay muuqaalkaas markaa gaarsiiya dhalinyarada kale dhalinyarada haddii daawanaysay gabdhihii wiilal isugu jira iyo hooyooyinka aabayaasha kuwa aan ogeyn ee waxaan ku sirmaya dabinkan inaysan ku dhicin si aan uga hortagno adigu geey qorshahan fiidiyoga u wareeji saas ugu wareeji marka hadda diiradda waxay saareen murusade waxaan leeyahay qawiil qabiil hawiye mataqaanaa masabka uu ka joogo aan la xisaabin karin weye xasan cali kheyrena qiimaha qofeed iyo mid siyaasi iyo midda bulsho oo uu haystana siyaasi haysta waa yaryahay
إن ما أنت اللي عايو أفلج لأفلج الدين حجم ده إيه ما جع أردت كوج تان فهم سنة هي حسن علي غير مركه وكم حسن علي غير مركه إنه سوق وبره بقى حسن علي غير النظام كوجري فرماجو أبوه كوجر لها وقفك جرم مايو ماشوا أسوأ لي ملك لي لكن أنا هو مركه فهم وكهر لها استغنى وكهر محل وينستا وقفك بين عدك وعلى ربع محوس كولات دجال كرسي وجوه كري والعكس وقارن كري وما قاعد وصيل لهن كري ورز الوزارة واللي كري محو وجدت كرسي جا حتى ضبط دقيقة لوردي دارشة دل كان ومودد ولا لو ديكتاتور بعدها لو علادينه يعني ما ترى ديكتاتور بعدها رجل كيس اللي وصي علادي سجل ده برا مرصدة كرسي عن جية قال جعل بقى جية بعد عدة جية حوالة جية أبقى لها جية واحد جية هبر قدر باجيس أو تبلا جيه ما جرت قبيل سومالي دو كرسي جس أجين كر جرير وين جيه لكن أنا كمان ت سومالي ويكب هذا وقت جي قبيلك وحن أسرع أنا وقت جي حزبية ده إيه يا ما أنت جرب سياسة لا ما أنت جرب سياسة الدنيا بأنا لا أحمد مدوب أنا لا إت والبو حسن الشيخ أنا لا حسن الخير أنا لا ما أنت حزبي ويا قبيل وعسر ليرة إيه مد عيال العير ليرة إيه مد علم الحويل ليرة إيه مد علوف ليرة مجرو يعيس الريول مدلي لا مجرو ما انت سياسة ده تيم فرمايت حجة بانواي.